Leihvater, halt. Sonst bin ich Leihvater zu tun. Hey. Sankarale. Aber es ist so, aber wenn es auch macht. Aber. Ich habe keine Leihvater, aber Leihvater, aber Leihvater, das ist ein Chef. Da wurde ja schon Leihvater noch für Sonne. Vor allem, wenn du auch noch vor der Tür bist, dann ist es nicht. One minute mehr an die Tür. وحاوش تحت وحا مناسبة تحت حتى ما في شغل أيوة يا سلام تبت سلام لما وقت السلامي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تبكي قصوا مالي وقت هو السلامي حفلة كسو دو هذا إذا الله في كسو دو هذا سوري أتكي قنا ويقل لمي وكاس أدالكي أدالكي مالك لما تي وقت السلامي هنا وانا وانا بنابينا إن شاء الله بروجرام هذا هو الشيء هذا هو الشيء أوكي ويا هاي ويا هاي ولا غير عبد الله يرى بس نحب له حفل تونا هذا بعد السلام يا من مناسبة عن كسر قيد جلي وحاول ملاينا ضد برا ريت إذا كان بدوات تقارنا فيسبوك عنك يا عبد الله في السوشيال ميديا استعماله عبد الله سومالي ميل يو جوك تامبا ما أنت ضد كي دلك هلاك عق عمها ليس خبصه دبنا إذا كسر جنجران دنا آمن وسلام يا أدم وما ستباي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كان وحواه ورنا على واي نحن على واي وحكر معها عطيه الله يراه هيا ورباهين كل واحد جوتا بدوان حاجة عطوني في أو الصغرى هيا بدوان داود يا شهيد سلام عليكم السلام يا داود يا شهيد أمير موسى أمريكا هيا بدوان كي في أو درس كي حلاش أو بير مهام جلدة كان أصلا أنا وكان هيا بدوان صور دلوا ودي كمان أدبان ودوا هاي وحسلام يا سومالي لما يشعل صوته من هني يدور بقى أدي أدبان ودوا حسين كسوقين بقى أدوا ما مصدق مناسبة أن تسارع ونقطة قبل فرب بلن أو سدان أو خلية تتكود أي أدالان شيء أدسان جدتك سكولة عافماتك وحيابها صوتا هذا مناسبة أن هذا المركز الذي خصوصي ذاتك هذا مقصر بيرك وحاوح لو قبنا يا مقارن لو أدورنا يا تبرعات قبل كجدو أو لغراء لو قد يسوي دوين جدت محيطون إسبتال لو حرومة هو يدعي لالانك MCH كلو يقانو محيطون iskuulada carruurtu wax ku bartaan waxa soo dhan marka xataa idinka banaanka jooga hadaad rabtaan inaad munaasabadan nagala qayb gashaan oo na tabarrucdaan waa laydin soo dirayaa meesha wax loogu soo hagaajinaysa sadaq yaraan male insha Allah Thank you.
Thank you.
Hello, can you hear me? Yeah. All the people sit behind me. Everyone, and I want you to be very quiet, yeah? Please. All of you, please sit down. Hello, kids. Hello, kids. Can you hear me? Can you hear me? How many noses do you have? One or two? Two. Two noses. One. Or two? Two. How many legs do you have? Two. How many hands? Two. Eyes? Two. How come you have one nose? Huh? How come you have one nose? Yeah? Okay, we will make some jokes later on. I want you to be quiet. Yeah? We have a very important event and we want you to listen. Please, yeah? Thank you very much. Kuwaanintu waxaa mahad dhammaystiran sida Ilaahay subxaanahu wa ta'aala oo isugu qaaneen halkan waxaan leenahay alxamdulilahi rabbil caalamiin. Intaas kadib waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa dadkiina sharafta badan ee kasoo qayb galay xafladdan maanta aan isugu nimid. Xafladdan oo runtii loogu talagalay ah in lagu taageero, loogu fidiyo, loogu fidiyo ururka la magac baxay Gather Reform Organization, kaas oo ka hawlgala gobolka Galo ee hawlaha uu qabanayana ay yihiin tabaracaad wadooyinka inuu dhiso, inuu biyaha ka qabto, inuu maxaa la yidhaahdaa dadka awoonta ah, dadka danyarta ah, wixii uu ka taageerka uu ka taageero oo samafal ahaan uu arrintaas ku qabto. Sidaad ogtihiin, Soomaaliya burburkii qaranjarkii ku dhacay kadib waxa ay ku taagnayd hadba dadkii intii isla lagu heli karta inay waxay qaban karto ay qabato. Sababto ah waxa weeye mar haddii dowladda xig oo baahidii waddanka ka jirtay macnaha kafaala qaali karta aysan jirin, waxaa qasab noqotay hadba dadka intii isla lagu heli karta oo Soomaali ah meeshan ka qaban karaa inay ka qabtaan. Sidaas daraaddeed xafladda noocaasaan maanta iskugu nimid, waanan idin mahadcelinaynaa dhammaantiin. Waxaanan codsanaynaa dadka kasoo qayb galay xafladdan inay ka qayb qaataan qof kastaba intii karaankiisa ah. Hadba meesha wax laga qaban karaa laga qabto. Sidaas daraaddeed waad mahadsantihiin kuna soo dhawaada xafladda. Xafladduna waa noo furan tahay. Waxaan jeclahay marka inaan hadda noogu yeero gabadhii ururkan hormuudka ka ah oo xafladdan qaban qaabisay Shakaroon Diini Cilmi inay kusoo dhawaato oo wixii ay oran lahayd ayaa ka jira. Madama dalkayga aan ka dhimid in aan
aanan iloobin dalkii oo dadku naloo baahan yahay actually waa naloo baahan yahay meesha aan ka nimid waa inaan iloobin oo aan maaragtay aan ka qayb qaadano wax kasta oo maxay ahaynay bulshada caqabad ku ah waana aad baan idin kaga mahadcelinayaa dadkeenaan kasoo qayb galay xafladda magaalada Coventry iyo marti sharafka nooga timid London oo uu ka mid yahay Rudwaan Xaaj Cabdiweli ayaan leh Cabdulaahi Hiiran iyo gabadheena wariyaha sharafta leh aamina weheliye aamina Soomaali marka waxaan leeyahay dal iyo dibadba waxaan doonayaa in dadka dalka loo kaco wadooyinka la dhiso boodhinada la dhiso caafimaadka dadka laga caawiyo muxuu ahaa dhalinyarada la dhiso maskaxdooda qabyaaladda iyo waxa ku jira iyo kala qaybinta in aan brain wash ku samayno sababtoo ah hadda anagu aan ku samayn weyno qolo kala ku samaynaysa marka waxaan aad u jeclaan lahaa dhammaan shacabka soomaaliyeed iyagu waa dad walaalo ah oo maaragtay isdhalay oo dagaal iyo diin iyo diir intaba wada wadaaga marka waxaan aad aan xoog u saaraynaa in aamiyadda la saaro wadooyinka gobolka Gedo sababtoo ah waxaa jirta markuu roobka da-o in magaalo u gudbi karta aysan jirin oo dadka qaar ay dameeraha raacaan marka maxaan ugu kalifay annagoo heli karna $2 inaan siino oo dhulka lagu sameeyo brijiya la sameeyo dhakhtar la sameeyo biyo loo geliyo yaan heli karnaa marka shacabka soomaaliyeed meel kasta oy joogaan waa inay gobolkaas ay xoog nala saaraan annagana waa inaan xoog saarnaa oo dadka deganna waa inay hurdada ka kacaan runtii dalka waxaa dhisaa dad kale oo meel nooga imaanaya ma leh dowladdana waxaan ka codsanaynaa in ay dadkaas waa dadkii ay u dhaarteen oo ay maxay balantood ay ku qaadeen in ay wax darahayaan oo baahidooda guud iyo middooda gaarkaaba ay maaragtay ay ka shaqaynayaan laakiin anigu madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xasan cali kayre waxaan gaar ahaan ugu eedeynayaa oo habeen iyo maalin aan ugu eedeynayaa in ay gobolladaas aysan iban haddii la laayo dadka diyaaradan ugu laayo darisku soo weeraro ay baaba-aan aysan shaqo ku yeelanin madaxweyne iyo ra-iisul wasaare saa laguma ahaanayo dadkuna sidaa idinkuma raacayo reer Gedo waad hakaranteen marka waxay dadku ugu qasbaysaa dadka leh dadka deriska oo nalaynaya inaan gacmaha u taagno oo nidhaahno ha nalaynin waa idin raacaynaay etoobiya ku darsanaynaa kenyan ku darsanaynaa qof alla qofkii ha la dilinaan leen dowlad malihin wax loo dooda malihin marka haddii cawmo uu timaado hadday maaragtay kaalmo uu yimaado waa in si rasmi ah loo qaybiya oo haddii saddex gaar ay timaado saddexda gobol oo xamar ku xiga ay hesho haddii 15 gaari ay timaado 15 gobol waa in la siiyo si meel cadaalada loo helo oo dadku qalbigooda ugu qaboobaan sababtoo ah annagu waxaan dareemaynaa gacan bidxayn baan dareemaynaa lacag markaad adeysataan ama la idin soo siiyo xalfadaa ku dhigataa dadkii oo gaajoonaya dadkii oo webiga ku bitaagsan dadkii oo geedaha fuulaya oo maxay ahayd iyo xaaska ka cararaya waxay yaad u tihiin madax maxamed cabdulaahi farmaajo annagu saa kugu dooranay noogu maadan hambayna commentary xalfadii aan ka dhignay haddaa inaan sidaan aan ogaan lahayn wallaahi inaanna kuu dhigeen sidaan maanta u xabeersanay yaan xalfadaan u xabeersanay waadna i garanaysa kun karool waa ligii dhihi jiri shan karool baa liyaa kun baan i tiri maalinkaasaan ugu dambaysay maxay ahayd inaad dadka maaragtay aad ama maaragtay aad danahooda gaarka iyo midkooda hoosaba aad eegto marka shacabka soomaaliyeedna waxaa farayaa inaysan dowlad meesha ay u fadhisa aysan jirin oo dadkooda shilin shilin ay u aruursadaan oo labo baan la aruuriyo oo reer Gedo iyo cid kastaba reer Gedo keligeedaan odhan gobollada soomaaliya oo dhan dad baan shaana karsanin gobolna u soo bixin gobolna u dhixin oo habeen iyo maalin maxay ahayd in maanay saxdaan xataa garan la waan ognahay inaad tihiin dowlad cusub dowlad aan tabar lahayn capacity aad dadkaasoo ku wada khafishaan
runti ma haystaan waa idin ognahay laakiin try your best isku daya inaad dadka raalli gelisaan sababtu waa laydin raalli geliyay markaan fadki idin siinay raalli geli bay ahayd aan idinku soo dhaweynay waan idin tusnay baa inaan dowladnimo ku qabno laakiin ma aragno soo faar ilaa hadda ma aragno dadka waa dayacan yihiin dalkay ku dayacan yihiin halka aan joognay ku dayacan yihiin wax loo doodo ma haysano caruurihii nimanka waa ka wada dhaqaaqeen caruurtaas hadda haddii la qaato qof maxay ayna sheegaya ama caruurtaas meeshaas ama caruurtaas nin odhanaya beri wax dhashaqaamale dhiiggii baa laga siitay kuu soomaaliya joogana nimanka jaakeen aruuriga xasharkasoo macawiis qaba intuu soo buxu jaake ka sii qaataa habeenkiina cashsho ka sii qaata balbiiri waa luuser luuser nimaa ka aragnaa dadka soomaaliyeed umana baahi waa kacayna gabdhaha sharaftale oo meesha fadhiyo oo dhan waxay caawinayaan wax alla wixii soo baxa oo dhibaato ah annagaa u taagan dal annagaa u taagan dibad annagaa u taagan ragga waxaa laga qasanay inayna xawiyaan oo caruurtooda caawiyaan oo qoysaskooda ogaadaan kii walaal inuu ku ogaado kii ku qabo inuu ku ogaado kii ku dhalay inuu ku ogaado laakiin intaba haddaan weyno maxaan samaynaynaa caruurta dadkaa ku faysaa hawshan adaa jooga meesha maxay ahaynay halti blayska adaa jooga maxay haday tahay meel caruurta brodi ya sports adiga taagan nowal nin ma jirto isnoo maan hiya dadka wayna weydiyaan maxaan u maqlay
isku dhiig baan nahay waa in laisku naxariisto oo dadka aan ka nimid aan la dayacin oo aan la iloobin oo wadooyinka la hagaajiyo oo iskuullada la hagaajiyo oo maxay dhakhaatiirta maxay la geeyo oo dhismaha la dhiso oo wax walba oo dadkaas ay u baahan yihiin qabto caruur caga aa wad arkaysaan kabalaqaan ah oo dadka ay dhaleen ay maryo u waayeen hudhayba u dirnaan uga dirnaa taas lafteed maalinkay helaan waa libasinayaan laakiin markaa qof walba ani caruurtayda waxa aniga boqoradaa biishma tahay waan u shaqaystaa habeen imaan waan u shaqaystaa laakiin seef bay ku nool yihiin waaga markuu bari wax nagu dhacdo accident ma ahane wax aan ognahay oo saaka aan ka baqayo ma jirto laakiin dadkaas waa baqiyaan waxay ka baqayaan dhex ku soo socda talo caawimana la gubi doonaa talo caawimana la maxayle maxabadaa nala diri doonaa talo caabadaan baa lagu dhugmi karaa waxayse maanaa dadku isweydiinayn ma laakiin annagu wax isweydiinaan ma soo shaqaysan dhammaanta guri ma ku soo aruurnay cuntadeena ma karsanayna seexamtiifi ma fiirsanaynaa raaxaa qabnaa laakiin waddankee waa inaan raaxada socon ka samaynaa waa inaan beeraha samayna waa inaan jidadka samaynaa waa in aan wax alla wax walba oo aqabad ah aqabad way jirtaa waa ka dhimid wadan waa ognahay aniga xamala ku dhashay intaa kula soo ekaaday meel kale aniga maanan arkin aan qurbaha ka ahayn qurbaha afrikadaas aan ka ahayn iyo halka haddana waxaan garanayaa oo tifiga ka fiirsadaa cunug qaawan mid kabala islaan baraambalaysa nin afrikaan oo madow gabar uu dilayay oo cidka ameynsaysay jiray ma aha regulation ma leh dadkeena dhaqankii maa qaarsido ka noqo naxariis ma leh dadkaasoo dhan waxaa raba in loo cideeyo xataa ma aha in maxay ahayde jidadu loo sameeyo dadka maskixiyan xataa waxa social abuse baa hayst anigu sidaa uqoslay uqoslay saan ku socda usoco halkaana ka jirtaa magaalada aad arkaysay ka jirtaa sidaa anigu hadlaa daawaad weyn waxa uxul baana dadkii boobara aadaga shaqo ku nuuliyin baana waxaa nasuraan lahaa dadkiisu qosnay laakiin xagga ma jirto qofka ma qadayn karo qofka aqadada siinaya ku xiran tahay dantiisii oo dhan haye waxaan la leeyahay waxba halkaana iyo waxba halkaana dadka gaaja u geynaysa waa la gaajeesinya maanta aniga ku qabiilkayga waxma fiirinaya kii qadada siinaya fiirinaya waana wax macnaa afrika ka jiro la ogyahay qofka qadada siinaya ayay dadkaa ku qawracayay hadda dadkaas oo laha aduu yidhaahdo wuu soo laynayaa easy way lacagtiisu iska qaadanaya ma laha option ma laha wax u gaarka ma laha wax maxay ahayday uu isagu uu decide garan kara ma lahanba ma go-aanba ma leh waxaa idinka codsanayaa hadal waan idinku badiyey markastana umarshinaal baan ahay waxaan oo ahayn waa arrinta soomaaliya ma aha anig adunku yahaysata dibki maa waxaan aada iyo aad ugu mahadcelinayaa gabdhahayga rkogatay oo aan aad u jecla oo mar walban u gartaagan wax walba oo wanaagu samaynaya nimanka hadama ah na gabdhaha sharaf bay leeyihiin haddii la yidhahdo qofkaas dhibaatadaas ay ayaa ka qaybgal waa xanuunsan yahay ayaa ka qaybgal xalfad baan ishugo noocaan oo dadka caawin u qab ayaa ka qaybgal waxaana aad oo ugu mahadcelinaya maadeed labaad ta koobaad ilaahay baa iskaleh wiilasheena sharafta leh oo aan lacag noogu iman oo aanan gaari aana ka soo bixin oo naqada aana ka soo bixin rudwaan xaaji cabdiweli ayaan leh muxuu cabdullaahi hiir min soomaali min soomaali min soomaali mar saddexaada ku celinaa weliba sababtoo ah waa gabar wanaagsan wax ay naga qaada xataa gaarika maana soo bixinen waa kata bir magaanba oodu weynaa nooga timid ma faan dadka magaalada joogana dabad iskaranaya marka waa idin wada salaamayaa soo dhawaada muxuu ahaa shaqadaan aad iyo aad bay u mahadsan tahay runtiina waxyaal meelo badan bay taabatay oo qofka soo dameyda dimirkiisa taabanaya annaga raggaana waa nala daliilay daliishaasna waa leenahay la tahay madaxda soomaaliyeedna waa la daliilay oo daliisha waa leeyihiin oo waa inay wadanka ku qabtaan in laysdaleeciyaa daran laakiin in laysdaliilo waa wax banaan intaas ka kadaal waxaan jecelahay waxaan ahay nin ku magacaaban awaan sidaas daraaddeed waxaan jeclahay intaa arrin yaroo qusaysa
marka way wada qabatiga dina ayay dibadaha u yaaqday oo wasiga shisheeyaha intuu ugu doogalay oo isna jan moodi ee guud baadagayay maafada dayacay daruugu hareeyeen waagi bilaa ama midka dibadda yaalo doomaha xirfaday iyo dabayuhu sidaano dacalada ashmiyada laga daawanayo dirtii sokeeyo sagaalkii sokeeyo dirtii qalaadaha dalka iyagu ku sugan yahay qalbigeeda dulaqdo dukku way xanuunaan ummadii ahayd laga neeka daboolan garashada xoolaha daayeriya duurjoog miyaanahay bal maxaa darteedii iyo dalka horumarkiisi iyo dib in loo heshiiyiyo loo diiday nabadii dunidii hayaabta oo hareegada dusheedii iyo dayaxay ku socotaa annaguna dagaag iyo qabiil la isku dila iyo darxuma ku nool haddii nin iyo doobay dalka iyaga u kala go-ay muddo meel fadhida iyo qabiil dowlad loo yahay ummaddii la kala diray duqowdii iyo waxgaradkii ugu dabaaldegayaa iyo dulkiisi carataa aalgula gurbirada iyo uga dayee oradkee hadday kaa dambayso oo dulu waataa waxaa lagu dadaalaa taariikh la daawado diiwaanka ugu qoro dadku ay u caayaan ilmahaadi dubada ee ohayaa dulliga baday da'da soo koraysa iyo jiirka naga dambeeya dabadeen hay hay dulul iyo ujeedada waxaan uga dan leeyahay dilka aan ka qaade ninka diisa daaya cadowgiisa garmaranna uma dadaalee ummad yahay garab darajadaaba ummad yahay saraab isdaba rabo dalka yuhuudiisi iyo dalaalnimo ku faanaay badihii dinaa iyo daaqii duugeed iyo dahabkii iyo batroolkii xoog lagu difaaciyo haddaan ciidan loo qorin isku duubni loo heli duulka la hantinayo inay darabka maalaan doodiga uga culayeen duulka la hantinayo doodiga uga culayeen inay darabka maalaan doonayo weliga qoryaan nabiyaato aba qura dirkiisi iyo dad islaamahaan nahay diinkii iyo afkeen iyo diintaan ka siman nahay duxu waxaan lahayn iyo gabihiina daashaday haddaan layska dayno isku duubni loo heli daawiya xal loo heli in lagu gujiibiyo waa darashadaada umad yahay isdama qabo anigoo daciifaha eebahaydu ahaansaray waan ducaynayaa aamiin sida alow roobku noodo alow roobku noodo dugardoo ka soo bixi dunyada imaanee dabashada kaluunkiyo kuwii daraga dalaga beeraha ku dadaala naga yeelay madaxweyne daacada dadku uu siman yahay oon diinka garmaray dalka iyo ku soonay afartaa daree ee dariiqaankooda miyaan dowgi garmaray dacwad kale waxay tahay dadka meesha joogow ruuxii dadaalee biyo laga durduutiyo jahligooda durduyo cilmigooda dooniyo masjid diinta lagu baran dar ilaahay sadaqada maatada dayacan iyo dulmanaha wax siiyaa jannaduu durduurtaa dabidaafna wuu heli waa darajo eebahay uu mowdka dabadii ugu dambay aamin intaas ka gadaal marka waxaan jeclahay hadda aad iyo aad oomaan si dhegeystayaal hadda waxaan jeclahay inaan noogu yeero cabdullaahi miirad iyo hibe maxamed oo halkaas uu istaagaa mamaadsanti si loo gaaro meel wax laga bilaabo
هدي الله هلا ميل واحد لك بلاه إن شاء الله من قال جونتا بشري كتير كمان هذا محل مرة وهو ما تعرفين يعني هوين الصومالية من هو كوري جولان وما تبغي تقولي ليك أما بفوجان كم مش فن ولا مارك تبقى تاجر جوفان ولا ليش ماشي محل جو صاحب ده أم حاسكي يوم كمان و أنتي لأنتي أي سوت قال أنا قلت لك إني نفوت الحياة أخرى بدل وما أنت سوت قال لي أنا سوت قال نوعه وحياة أنا أنت بدل إن أنا بكمل جرينا أما أنا مش هذا سوت جدا أنا وقتها ما في دروب بشو أي بوس سومالي أي سواميسو مجهد مال حمين تخلافات بوس سومالي إن لو أبارو sida dadka barnaamijyo yar yar oo bulshada ka dhigay ama internet ka qaana ama area aan markaas hawl ku qabsan waxa aan aad ku soo deynaa in aan xallin khilaafaadka qoysaska Soomaaliyeed ee ka cabsii jiray munaashada iyo hubistii xisbiga xusuusti ay ka lumeen in barnaamijyo yar yar oo aan barnaamijyo yar yar aan ku sameeyay marka barnaamijkan oo aad baan ku gaadinayna Gedo Reform Organization waxaan rajaynaynaa in inta la soo gaaray oo qof walba iskuulka uu tago dadka Soomaaliyeed ee inta ama haweenka kale ama dadka jaaliyada ee jooga ama kuwa social media ee jooga ama wasaabida ee ku jirta group school in sidaa la isu abaabulo gobolkana lagu taageero waxa uu rabo gobolada kale ee dayacan iyo degmooyinka kale ee dayacan ee dadka Soomaaliyeed ee ka yimaadeen in sidaa loo kala isu abaabulo oo gobol walba degmooyin walba ka kamid ah maadaama maanta dowladda wuxuu bilaabay in ay jirin dalkii uu gobolka soo baxay in gobolka uu degmo walba dadkeeda ay xil qaamaan oo runtii ay isgaarsiiyaan fariimaha bulsho ee la doonayo ee in dadkeeda lagu soo koobo ku soo koobto dadka aan halkan ku ee salaamad ku haytay in aan barnaamij labaad ino kulli maadno oo ah bal halkan inay hesho organization ka tirjuma ama urur ka tirjuma baahida ka jirta oo gaar ahaan waxaan taageer ku nahay hooyo walba ee subaxii intay soo kacdo xilli iskuul geysa ma rabno cid kale waxaan rabnaa hooyo walba oo iskuul xilli geysa iskuul walba oo ay laba waalid naga aadaan waxaanu ka wadnaa barnaamij aan leenahay kan wadno oo aan ka soo sameynay barnaamijka Parent Association Somali Parent Association oo iskuul walba ka dhaqanka liistiyada waxaan idin ku soo qori doonaa hadhow dulaa halkan qorkan meel shaqaad naga booqan doonta liistiyada iskuulada ka jira magaalada Coventry oo dhan baan idiin soo qoreynaa iskuul walba oo aad garanaysaan inay cidi tagtan inaad fariintaan idinku mas-uul ka noqotaan waad aad u gaarsiisaa fariintaad gaarsiinaysa waxay noqonaysaa kow inaan ka suurtagno in caruurteennu aysan ka dibcin waxbarashada iyo in caruurteenna aanay gacanta u gelin social services oo haddii ay dhacdo in social services caruurta ay soo nimidkool garayaan inaad sodan aniga iyo iyo aad soo wargelisaan haddii khilaaf qoys uu gaco laba qof oo aad garanaysaa oo iyagu aan doonaynin inay khilaafkooda iyagu toos noogu soo sheegaan inaad noo soo sheegtaan oo saddexda qoyska burburka ku sii socdaa fadlan isku day inaad gabadhan ay gabadha ma soo hadasho wiilkana adiga aad la soo hadasho kadibna saad qoyska u geli lahaydeen adigu ku shaaq waa maxaan dareemaynaa jacaylka iyo kalgacalka iyo qoyska soomaaliga ahaa inuu lahay oo inuu lamaanaha iyo lamaantu inay gabadhu ninkii rajacan iyo ku tahay qaaligii nafteyro waxaan kuu sameeyaa ninkiinu gacan qaaliyay hal erayadii macmacaanaha oo dhan ayaa ka lumay waxaan doonaa inuu xukumo jacaylka meelaha qabto inuu jacaylka yahay oo inuu la sheegayo ee tahay dhibaato kale oo qoyska iyo noloshiisii burburinaysa raaxii iyo bilicdii xaradadii iyo kalsoonidii qoyska waxaynu dhisay oo aan ka yimid oo aan ku muujin karin maalintii ma weerdi ay ku maqan tahay gaala ma ka joogteen ma tahay ma weerdi ba ka maqan waxaa dhacda Soomaaliya inaan xusuustay inay ku barbaariyay fiidkii markay tarintaan nasiixan ko halka meesha story time ka ay TV-yada Ingiriisku ay ka sameeyaan in sheekada loo jeedi jiray kulisna soo gaay jacaylku intaan la guri kelin oo aan la aqbalin xoogan ayaa habeen walba ka hor kuna sheekaysto oo
Thank you.
marka dhibaato jirana sagaal nimo duudin
waa qaadanayna wixii daliil waa qaadanayna laakiin waxa loo baahan yahay